bismi llaahi araxmaani alraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuhu dhammaan baa akhyaarta hawada nagala socotay ku soo dhowaada daawadayaal warbixinaynu mar kale uga hadlaynaa duaalla idmo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasi oo wacdaro yaab le uu galabta ilaaio caawa ka socon hayay dadka magaalada ku nool ayaa isku soo baxyo iyo dabaaldegyo aad u ballaaran ka samaynhayey magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda waxaana si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey garaad mukhtaar oo ka mida ismada iyo waxgaradka beelaha dhulbahaante magaaladana waxaa weli so ka sii soconhaya kulanka iyo shirarka looga hadlayo yaw masiirka iyo mustaqbalka dadka ku nool gobaalada sca جراد مع جراد علي أو جراد كجودة بيلها دول بحانته ومال أو أحد على رجيني هدول الله يدمن ومجالا ده سو جارو سفر كيسة وحير يودي بنعرف فاهينا هدول الله يدمو وعذرا ما تكاد عين ده الله سبحانه ضد بدنو سماري ده كفر يا عجيب ayaynu idila wadaagaynaa hadaa laydmo taarikhdu waa laba iyo labaatanka janaari sannada labada kun yosaddexyolabaatanka waana axad ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfahsan haddii ugu horey maynu ku bilowno magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool indhaha soomaalida ayaa si weyn u haya iyada oo magaalada wacdaro yaable ay ka dhaceen maanta la iyo caawa iyo weliba shalay oo habeen hore waxaa soconayay diyaargarow lagu soo dhaweynayo qaar kamida garaadada beelaha dhulbahante kuwaasi oo ku socday amaba doonaya inay qayb ka noqdaan kulamada iyo shirarka waaweyn ee ka soconhaya magaalada laascaanood ee go'aanka looga gaarhayo mustaqbalka iyo masiirka dadka ku nool gobollada sool sanaag iyo cayn waxaa magaalada ku shirsan oo weliba si gaar ah soddon iyo saddex oday ay u fadhiyaan go'aamada kama dambaysta ah odayaashan waxay ka kooban yihiin beelaha fikiishin iyo dhulbahaanta waxaana laga sugayaa go'aamada ugu dambeeya warar aynu hellay waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka socota somalilan odayaashu ay la kulmeen islamarkaasina la wada hadlay la isuma garaabin nin walbana go'aankiisi iyo ujeeddadiisi ayuu halkaasi ka sheegay waxaayna odayaashu u sheegeen mas-uuliyiinta somalilan oo uu hogaaminhayey wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan maxamed kaahin axmed in go'aankooda iyo rabitaankooda ayaga uu gaar u yahay sida ay maslaxada dadkaasi u arkaanna ay ku gowracan yihiin laakiin wax lagu cadaadin karo ama lagu qasbi karo aysan jirin ayna qaadan hayaan go'aan xor ah oo madax bannaan oo aan cabsi lahayn islamarkaasina sida maslaxada ay u arkaan ku qotamaa si kastaba daawadayaal magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool farxad badan ayaa ka muuqan haysa iyada oo dad lulaya calanka buluugaha ee soomaaliya iyo calanka sc ay isuu soo baxeen wadooyinka iyo magaalada gudaheeda dadkani ayaa farxad aad u badan ay ka muuqataa annaguna farxaddaasi waaanu la wadaagaynaa maadaam dad soomaaliyeed oo maalintooda iyo farxaddooda hadda ay aad isugu toosan tahay ay u muuqan hayaan waxaannu leenahay noolaada sida aad jeceshiiina maslaxadiinnu ay ku jirtana allaha awooddaleh ha idin mariyo مجالا ذا مركا وعذا رحاني ودع يدا وضيال مقالا ذا عجيب كهاي ذا ركتان والاس عانوت قلبتا وحالا وسو جراد مختار وكمذا جراد ذا يوح جراد كا بلاها نولبهانته جراد كا ايا سي عجيب اللو سو دوين الى قلبتي جاديد كا كا ايدا مو شعب يودد اهدو تربة ذا او عالان كا سوماليا ايامد اي لولايا ايا ودوين كاو تاقنا مجالا ذا وحا اسقريي boqolaal ma dhihi karnee kumanaan dada oo isku soo baxay kuwaasi oo farxadda

gobollada sc oo hadda arintooda odayaasha iyo waxgaradku ay u fadhiyaan waxaa suurtagal ah in ay ku dhawaaqaan ugu dambeynta in ay noqon hayaan maamul goboleed ka mida soomaaliya

عدة نقاط هاي سما مل أي هاي ستو لبق جبل يو واحد كبدن مركا ماشى وابا صدق جبل هدي حتى يكير هذا النا والبشر وضحى سي وأي بحن هي أساس إنه يكون نقاط كران ولو ما مل جبلات كجل مدق واحد وكوبين يه جبل أو جبل كجل جدود يو جبل نصه

aysan horay ugu aqoonsanin maamul goboleedna waxay ahayd ayaga ayaan dadkani isku toosnayn oo aan hal dhinac u wada jeedin oo maamul goboleed inay noqdaan aan wada rebin oo meelo kale ku kala xidhnaa haddii iskuduubni ay timaado hal dhinac loo jeedsado markaasi maamul goboleed ay sheegtaan inay doonayaan inay noqdaan dowladda federaalka soomaaliya waa ay u ansixinhaysaa weliba way soo dhoweyneysaa oo dowladu in maamul goboleedyo dowlada hoos imanhaya federaalka ah la dhammaystiro oo markaasi wixii soo kardha iyo kuwii hore ka shaqayntoodaba waa shaqada keliya ee ay hayso si kastaba magaalada laascaanood iyo deegaanadaasi waxaa ka soconaya rayn rayn iyo qalbi isxaadhis waxaana la sheegay in maalmaha ay nagu soo aadan shir weyn oo meelaha dhulmaantay ay leeyihiin uu dhici doono kaasi oo masiirka kama dambaysta ah iyo meesha looga dhaqaaqi doono halka hadda la taagan yahay lagu gorfayn doono magaalada lascanood weli waaakasoconya shirar aad u badan ooyoadeoday ygu waaufadhiyaan go'aanka iyo masiirka kama dambaystaah kuwo intaas si aad uga badan ayaa iyaguna magaalada jooga oo shirar yguna sidokal ku haya waxaana aad loo kurtmatiraya oo aad laysla fiirinaya marwalba sidii waxaa lagu heshiiy unoqon lahaa mid laysla wada ogolyahay أولا ترحام بيحيي يوردين عوالباء الله جاي أجاي أو عن أدنى جيفكو أهين

oo somalilan oo isagu qabsashadeeda uusan raalli kahayn sida laynoo sheegay awgeed uu uga tegay shan iyo toban sane kadib ayuu kusoo laabtay marka hadda uu helay in dadka degaanadaasi mowqaf ahaan ay isku soo dhowaadeen ayna u egyihiin kuwo ku midaysan maslaxadooda iyo sida ay u arkaan in ay kusii noolaan karaan garaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa laynoo sheega dalydmo maalinimada isniinta ah بري و أحد سنين تقدم بيسا إن أي إيمان هيان وأنا اذا أود دم بيسا أما كما دم ee la sugahayo islamarkaasina sida weyn loogusii gogolxaaayo maanta garaad muqhtaaayaa soo gaaaymagaada lacanood wlinawaay jiran garaad kale ookamid ya garaad abshir oo aagana laioo gaao magaaada laascaanood uwo kaoosocdawaay jiraan waxgaradka beehadubaantoiilausququlnmagaaada lacaanoodcidkastao beelhaaskasoo jeeda oodadiad maqdaaog aa waa loo yeeday waa ayna aqbaleen qaybo badan oo kamida waa ay tageen goobaha kuwo kalena waa ay ku sii wajahan yihiin waxayna u muuqataa inay taariikh ay ka qormayso deegaanadaasi sc in kasta oo somalilan iyadu ay aad uga soo hor jeedo in gooni isutaag looga dhawaaqo ka madax bannaan somalilan laascaanood haddana dad badan waxay u arkaan in aysan culays cidna iyo dhibaato ku ahayn dadkaasi haddii masiirkooda iyo mustaqbalkooda go'aan ay ka gaadaan cid kastana waxay ku haboon tahay in iyadu ay go'aankeeda iyo sida ay maslaxadeeda u aragto ay gaadho oo aan iyaga loo ariminin oo sidan aanu haynay ku soco un aan la orhanin waa ay jiraan somalilan iyo puntlanb inay isku dhabar jebin hayaan sidii dadka halkaas ku shirsan wax looga bedeli lahaa laakiin waxay u muuqataa in ay dhaaftay xiligii wax laga bedeli lahaa dadkaasi iyo qorshayowga gaarka u ah dad badan waxay u arkaa inaysan dhibaato ku ahayn hadii degaanadaassi ay noqdaan maamul goboleed soomaaliya ka mid ah dhinaca somalilan dhibna aysan ku noqon haynin iyo culays ayna dhulkaasi wada degan yihiin dad soomaaliyeed oo walaala ah ehel ah wax badanna u ka dhaxeeyo oo weliba soomaalida kale waxyaabo badan oo ka dhexeyna iyaga oo si gaara uga dhexeeyo maadaama oo awalba somalilan ay xad la lahayd soomaaliya haddana soomaaliyadii oy xadla leedahay inbay ahaanaysaa sida ay dadka qaarkood qabaan gobollo badan iyo dhul ballaadhan ayayna somalilan leedahay oo wax badan ugama yaraanhayo noqoto xagga rabbi looga qoray in ay helayso wax ay ku waayayso deegaanadana haba yaraadaan e aysan jirin ayaa dad badanay u arkaan si kastaba magaalada laascaanood dhaqdhaqaaqyadu maalmahan waa ay sii badan hayaan dadkuna waxaay u taagan yihiin sidii go'aanka iyo qorshaha odayaashu ay u fadhiyaan loo meelmarin lahaa magaalada diyaar garow umbaa u ka soconhaya joogto ah waddooyinka iyo meelaha muhiimka ah ayaa calanka soomaaliya iyo midka deegaanadaasi lagu buufinhaya waana la qurxiyay meelo badan oo magaalada ka mid a dadkuna waa ay u taagan yihiin sidii ay horumar uga sii sameyn lahaayeen qorshayowga u gaarka ah ee ay wataan daawadayaal magaalada

ilaahi aan idinka baraayaa inuu miisaanka xasanaadka idin saaro dulkii maasaidika so kaaday inu laahay khayridu ku bedelo waxaanu doonaaynu ilaahay si wanaagsan oo fulidui noo siiyo fadibaynu raadinaynaa cid kale duulaan kuma dhihin dulkeena iyo calankaas buluugaado doonaysaan hadda markaad fiiriyo meer kasta waa lugag marka waxaa weeyahay mincooyinka laan ku siiyay waa la qaybiyaayo dadkan haysana waxbaa laga siiyaa marka dhallinyarada iyo wiyaashiya gabdhaha reehargeysiya ree birciyo ree berbaraa ee buluga lagu cadaago eyo lagu xidho waxaan ugu yeedha ku baaqaya inay imaadaha laa sacaroodo buluga ka xiilbeelaa

quluubkeeaa ka bar insuk soo duwo wax kasto hayr ku jira ila ka bar inuuna waafajiyo meel kastoo ummad soomaaliyeed ku dumantahay baan ka baran in dumaa ka qaado wdda aa eco waxaad naftaad la jcawalaalaa la jeclow markaa wax kastaoo inagu jecelnahay kii kale ka maqantaa n ilaaha siiyo inagana waxaan doonan ilaho siiyo kly anagu manta wxaa unimadsba degaanka dhemaanta ay u wadajoogaan

राख पर दौले معايا اوليا دابا نيبو راه لهجناك او دعي علينا ان شاء الله بالخير انا لاباسيو